تاریخته او کفر دی یو دوی جواری حقایق کتای استان ته حرکت سومالی ردی کرامین ویسه ملحدوده نفت و ذوب صخر تنا ور مرکود و ضعیفای مرکود دوی ویشه گینا نمادو وحان اوشه گی مرون فدی ویر تو ایمان آیا کدومی مدام جواری دومی ہے نا اللہ برکے ہو یہ استان تخرکا اور تو وحان روا انہاں قعد صدو تد کا حلکم کجرا انہاں اقاد نے حیث تے استان تخرک علالا gudoomiye jawaare waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo ka turjumaa shaqada xirfadeeda iyo qaabka loogu shaqeeyo kartiyoodna gudoomiyaha waxaan ka faa'iideystaa khibraddiisa mar walba oo shaqo qabanayana waan u tagaa anigoo doonta taladiisa waa nin degan ودن النمدي سان سؤال لجلين كرين دات كيسكو هيا دلقات كيسو ويهي جيد وين الله حسن كرا مداما مركا جواري يهي وف حمباسن تاريخ دو صوماليات inteena ka yar yar horta waxaan ugu waajibaa inaan ka baro isagana waxaan ka codsanayaa inuu na baro waxyaabaha naga khaldan iyo waxaan uga baahanahay taariikhda laakiin waxaan rabaa halkan inaan laba eray ka yiraahdo haddii aad ku faraxsan tihiin in maanta xafladan lagu maamuuso gudoomiye jawaare sida aan anigu kugu faraxsan haddii aad rabtaan inaad u hiilisaan gudoomiye jawaare haddii aad rabtaan inaad maamuustaan gudoomiye jawaare waxaan idinkula talinayaa inaad yeelno sida soo socda waa inaan ku caawinaa gudoomiye jawaare si uu u arko waxa qalbigiisa ku jira qalbigiisa waxa ku jira gudoomiye jawaare haddaan akhrinana waxa uu rajo ka qabaa inuu ka tago Soomaaliya ay xaq u leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo naga dambeeya.